وزير كوزارة دا وحبرشة دا مامولك قلمودك ايا وحوكا دا حديقة مقالة دا عذا دا حرونتا مامولكا سي دوكسي وحكو باران دونان قبلها كونو المقالة دا عذا دو مركلة وركاسي وحا عذا دا نوغس ودر توريها يقا نوريا عبدي وزير كوزارة دا وحبرشة دا دولة قبلاتك قلمودو شيخ إبراهيم حسن قوري يا ايا وحا ودا حديقة اشكولا اي قبلها وحكو باران ايان dulkan oo wasiirku ka dhaga xadiga iskuulka ayaa waxa ku deeqday Ubax Maxamuud Nuur oo kamid ah qurba joogta dalka dib ugu soo laabtay waxayna ka hadashay arrimahaasi sababta uu kala fadhiyay dulka inaan bixiyo waxa waaye markii ugu horeysay waxa waaye bulshada reer Galmudug gabdheena wax barasho saaid ah oo ahaan qas ah tan ahaan magaaladan maba ka dhisna wax la yiraahdo boarding school school ee gabdhaha bas ay ku xaroodaan ma lahan marka waxa igu dhaliyay inaan boarding school meeshaan ka furo sameeyo gabdhaha meel ay empowerment ku helaan meel ay waxbarashadooda ana waxaan aaminsanahay gabdhaha waxbarashadooda waa kala nooc gabar kasta ma ahan kaliya inay guri joogto ama ay maxaa la dhahay ay sheegay ku ekaato nadaafadda bas gabar kasta waxaan aaminsanahay wax kasta inay qaban karto waa jidad ka dhisan karaan waa ka qayb qaadan karaan maxaa la dhahay waxbarashada kuwa caafimaadka kuwa engineeringka kuwa technologyga communicationka qayb kasta ay geli karaan waxa kasta marka waxaa la rabaa basiga qof kasta laga dhisaa bini'aadan ah markaan arkay baahida gabdhaha Galmudug ee waxbarashadooda iyo baahida ka jirto taas ay u kaliftay inaan dhulkan marka deeq ahaan maanta u bixiyo Sheikh Ibrahim Hassan Guure iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo u mahadceliyay gabadha wasaaradda ugu deeqday dhulkan ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ku dadaalayso sidii ay u dhisi lahayd iskuulkan ayna kobcinayso waxbarashada gabdhaha maadaama gabdhaha ay yihiin kuwa waxbarashadoodu ay hooseyso marka waxaan mahadcelinaynaa ubax oo bixisay dhulkan wasaaradda ugu deeqday boarding school laga dhisaayo marka labaad waxaan leeyahay waa guul soo hoyatay shacabka Galmudug oo in ay helaan gabdhuhu boarding school ay wax ku bartaan oo lagu xareeyo oo waxbarashadu ay ka helaan sida loog yahay aad waxa ugu hooseysa deegaamadan waxbarashada gabdhaha raggu iskuulaad buu helaa dugsiyaal buu helaa laakiin waxbarashada gabdhuhu aad bay nooga hooseysay waxaan rajaynayaa inaan marka maamulka nagaan Galmudugna ahaan noqolad ugu horeyso boarding school u samaysa gabdhaha Galmudug iyo gabdhaha Soomaaliyeed wixii kala faa'iideysanaya oo kale iyaguna waxbarashadu ay tiri u tahay waxaana ballan qaadaynaa dhulkaana maanta la xadignay inaanu ka qayb qaadan dhismihiisa iyo sidii lagu hirgelin lahaa sidoo kale hay-adaha iyo saaxiibada aan leenahay oo danaynaya in baaray dalka horumarkiisa iyo qabadkiisa in ay iyaguna kala qayb qaataan sidii boarding schoolkan lagu dhisi lahaa sidoo kale xukuumadda waxa weeye waa waxyaalaha waxqabadkeeda ah bay ka mid tahay oo horumarka oo deegaamada intii aan ognahay waxyaalo badan oo hadda intii maamulkan Galmudug uu dhisnaa uu ku tilaabsaday bay tan qayb ka tahay waxaan rajaynaynaa inay waqti dhow soo socda la helo dad aqoon leh waxbarasho ee karti leh deegaanka iyo dalka waxqabadkiisa ka qayb qaata Nuriya Cabdirsaaq Haaji raadiyaha iyo telefishinka SBC cadaado